بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين نبينا محمد عليه من ربه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. وبعد، إلهي سبحانه وتعالى ما هذا ما أنت دسكلا وحي نوسي سعداء دروستي كساب سند بشهر رمضان ما أنتو أربعة بشهر رمضان يا فرتهي ودرسي جيني أفراد وسيدي نكبر لنصرين إن شاء الله تعالى نقوم دونا برنامج كي سؤالها سؤالها رمتي آدو فربضان أي ولالوه سوق دبيين هذين نقضان مسلين تمساج تكوتو كان إيا يرمتي داد بضان ودبادة كسوق دبيين سؤالها انتي أي نكي قارسين أي إن شاء الله تعالى مركا ما أنت سوق دبين دونا فضيلة الشيخ محمد شيخ عمر درير أي إن شاء الله تعالى سؤالها سينوغة شواب دونا إن مرتوغة نهي سؤال شوقه رئيسة هدي آم بلابا فضيلة الشيخ سائل كان وحولي هاي أيدي وقفوا إنه دقة صن فربضنا رنتي اللي قولي هي أودنا أنو لهين إن مركا صنته ما كسو مكرا سؤال لبعض أيدنا رنتي صن كلا حريدا يا وحولي سائل كني وانين وحولي وقت جي سحور تايان كعي وحنا نسكو أركب لي هي بيه ترنكا وحريا إحنا ما حسوسني مركا ما سحورن كرا أنا جو تنابيسن مسوى إن آن ميدو kadibna marka soonkayga aan xidha ayuu leeyahay waxana uu sii raaciyay sidoo kale dharka biyaha taranku ay aan laga meerin ma lagu tukan kara su'aasha saddexaad saailkani waxa uu leeyahay suxuurta inta badan eedanka damba lagu joojiya marka aniga afka cunta ku haya maxan yeelaya miyaan joojinaya mise waan iska dhameystiranaya masaajidadiina eedamadoodi way kala dambeeyaan ee kee ayaa la ictibaarinaya tafadhal sheekhana بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا كبيرا أما بعد أي إذا أدي صوم لقول لي هاي صوم كا أي صوم كروي ذي دائي حنون هي الدرادات waxa laga bixin doonaa raashin baa laga bixinayaa maalintiiba hal kiilo oo daqiiqa ama bariisa ama timira waxa kale oo la sameyn karaa qofka in hal miskiin uu quudiyo oo uu casho iyo afur siiyo laakiin qofku inta uu nool yahay lagama soomo waxa laga soomi karaa marka uu dhintay liqawli rasuuli sallallahu alayhi wasallam fi alxadiithi saxiix من مات وعليه صوم أو عليه صيام سام عنه وليه مركا قفكم انت ونولي اللي قبل صوم أدي هذا ركتي بيه ترنكا نجاس مها بيها ترنكو چودك اي مرضى مدن من نجاسين ايا أدي هذا چنابا يالتي بيها ترنكي كاي مدرات ديدنا صوم كاقي اناد بلاوتو وذلك كريسا وحده وولي اينا مجره أن يصبح الشخص جنوبا ثم يغتسل في النهار قفك إنو واقو بريه يساقو تشنابله مالك نحدي سنة ومايدو نباتك ومجرتو رسولك صلى الله عليه وسلم واقو بريه تشري مرارك قاركو دي ساقو تشنابله كدبنا مالك نحدي سامورك دي واقو بريه عن الهنو أيو إلا صلاة الصباح وتوكنا يا أيو مايدن تشري نبي عليه الصلاة والسلام مركا واقو كو بريه أدو تشنابله جوابته وعينكا biya hukum koodna waa caynkaas haduu muadinku adaama adiga oo raashinkii cunaya waad iska joojin hadiis baa waxa uu leeyahay iska sii wado falaa yadahu aw falaa yadahu hatta yaqdi haajatahu minhu jumhurtu way ka jawaabaan hadiidka isaga oo waxay yiraahdaan waa marka uu qofku marka uu muadinku adaamo waqtigi kaar laakiin hadii waqtigi uu ku adaamo muadinku raashinkiina aad wado waad iska joojin doontaa ilaahay baa waxa uu wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajr thumma atimmu siyama ila allayl marka aayadu waxay tilmaantay kol hadii uu cadaado waagu in aan la cunayn la joojinayo idan marka xadiidka culimadu saasay kaga jawaabeen aayada sida ay sheegtayna weeye waad iska dhigayo halkaas aad ku joojin doontaa si daldali may sidoo si wadi may wallahu aalam
اختلافك أذانك أو إسخلافه تاسوا هاوشي وسارة أوقافته يجانا لقدونا يا تذكر إني بدايان أذانك هذا تذكرنا وحيد دين تودي الدين تودي كشرتوا إني دقيستان كل كوقت الله سمعي الله يرى وقت جاسوك لا يا أذانك وين قاتان كيد تذكر لقوا إني تهدي دنا وين لحرامر كسمير صندونا وهي تذكر أذانك كشبينا يا قارنا سحور تيبو كشوتشينا يا arin qalada way amana diinta qofka ku ciyaaraya in la eegto ma qofba wuxuu doonayaa iska ma yeeli kara mid ba daakiraya mid ba si qadimaya mid ba waqti hore afartii barku imka ayu hadii jeer u badan ayu adaan ku noqdaa taqriiban ama daqiiqad ba imka dhiman u isbedbedelaya qaarba 20 markay marayso afartii 20 iska adaamaya qaarba 20 la adaamaya magaalo kale 20 daqiiqo u dhaxeysa wax la dul qaadan kara ma aha والله أعلم. جزاك الله خيرا فضيلة الشيخ واللي وحسيس عود سؤاله كساب سنة بش صانكا. سائل كانوا حولي هاي حاس كي جاء يا لباب بلاد صانا يسكسو قارين. مركم حي سمين يسابوا لي مقل أيا لقول لي هاي مسا فيدي أي بحنيسا. أنت أي في أي بحنيسا أنا وأنت. سؤال شو كحكتا؟ جبر أيا صاقرتي وحيلا ذهي وحنا هاي جبر وحنا لي هاي حنون كليها. منسو مكريو. رمضان تجارة هن آدي كليها سيء حنونان مركب محيي لي قبل هذا رمضان كان يا رمضان كهر الله بضبه ولا يقول لي هي سؤال شو حكتا وحيل سائل كان وحولي هي أنا جو أصلا أيان قفص ليني قعدت أنا ويجوه رئي وأنا أشى جينا صامنا هي مركب دمنا وانلا دجال لمي مركب صام كي جاسم بوريا سؤال شو قدام بيسقيب تاس وحولي هي سائل كني دتك قار aya waxa isticmaala waqtiga suxuurta kiniino nafaqo leh kuwaas oo qofku maalintii aanu dareemaynin wax gaajo ama harada marka ma banaanta in kiniinada la isticmaalo bismillaah qofku hadii uu soo qalayn karo soomka waa inuu soo qalaya marba sidoo soo qalayn karo iyo qadarka uu qalayn karo iyadoo cibaadada loo dadaalayo dabcan sanadka dhaxdiis taban isha shariye toban labatan soo qalaynaya waa qofkii soo qalayn kara haduu yahay gabadh uur le tu chaqsiinaysay ku bukaan ha markii hore qofkii qala karay ha soo qaleeyo waxa la midayduna qofka bukaanka ah aan idaahno hadii uu kari kari waayo inuu soo qaleeyo raashin buu bixinaya odayga weyn iyo islaanta weyn iy qofka aan bogsanayn sida gabadha tiri kaliyahan marilka ah ama ka buka uma qalayn karaa mana soomi karayo qofkaas raashimu bixinaya qadarka la bixinayna waa tan soo tilmaan su'aasha saddexaad waan dagaalamay aniga oo sooman gacanta layga horeeyay station ma aha halkani dawa fatwa gacanta ama lagaaga horeeyay ama lagaaga dambeeyay xadiidku waxa uu ku leeyahay ayni saayim dayni saayim oo iska daa المهم دي آد دقالنتي أو آنو كادعين قول قال نما كينيا دين عاي إله عاي رسولك أدان انتا عاين دقال كاسي متشبين ايو أو صوم كي مبدلات كي سيو حيابي برين اي ما أها وحو اي انقفكو دي آد حسرات دقائب كاهاي وحونا انقونا يستعين أجري كي يرادو هدي كالو لغا قردر را ومدو المجرين iyadana waa ba laga yaabaa inaan waxba ka soo raacin ala kulli xaal dulqaadku aad iyo aad buu muhiim u yahay dadka in la iska aabiyo in laga warwareego meelaha zawaaya al-haada goobaha xasaasiga ah ee muran kale inaad iskaga dheeraato iyo dadka muranka badan sida uu nabigu bidhay calayhi salaatu wasalaam waan soomanahay waan soomanahay waa abhin way marka soomku kuma jabay ala kulli xaal qof baa cunay xubub ama kiniin muqawiyo ho gaajada ka ilaalinaya waa fulaynimo gaajun bayn oran karnaa ama fulaynimo qofka soomka uu ka baqayo soomkana xikmadda looga jeedaa waxa weeye inuu qofku dareemo gaajada dareenkeeda inuu dareemaba looga jeedaa mashqac qofka la gelinayo weeye bal inuu gaajada xamilay in kale inuu amarka qaatay iyo in kale inuu Ilaahay daraadi u afxidnaado marka de soomka u jeedadi laga lahaa buu qofkani ka cararaya marka uu muqawiyadkan qaadanayo ay islay wax gaajo abayaana dareemin sirti cibaadadan loo saaray iyo tijaabadii nafta ayuu ka cararaya marka arintaasi ma hagaagsana xaraam baytay ma oran karno laakiin xikmadda iyo sirti siyaanku ka cararaya qofkani inaad gaajada dareentaa la dareeyaa la doonaya oo luunku kugu wareego
oo aad xusuusato bil barxamil ilaahay ragay 12 bilood gaajadu soo haysay inaad kulaylkeedii dareentaaba la doonaya hadaad kiniin soo liqliqdo mabaad dareemin ba markaa waxba marka arintaas wax hagaagsan ma aha xikmadii soomkana way ka soo horjeeda qofku waa inuu raashinka caadiga cunaa suxuurta ilaahay baa u barakayn doonaa warwarkana uu iska daayaa waxba u dhiman maayo gaajo haduu caafimaad qabee wallahu aclam. جزاك الله خيرا فضيلة الشيخ سائل كان وحا ولي هي سؤاله رنتي ما انت حي بدينه حق صونك يا بشر رمضان وحلي مساجد دخدوده انت بدن وحات كو اركيسا دد عدينيا وان وحان دوف اسك توفينين لكن marka salaada lagu jiro geedka cadayga wixii ka hare marka tufaya marka arintaas diin ahaan maxay noqonaysa waxa kala jiray buurdad marka ay cadanaya cadaynayaan ilkahoodu dhig uu ka yimaado arinkaas marka soonka wax ma yeelaya su'aasha ku xigta saalkan waxa uu leeyahay hadii marka aan soomanahay maalintii aan ugu yaraan 3 jeer ama 4 jeer aan maydho aniga oo doonaya inaan isqaboojiyo soonkayga maydhashada faraha badan leh wax ma yeelaysa su'aasha ku xigta saalkan waxa uu leeyahay bisha ramadaan aynu ku jirno waxa socda wax loogu magacdaray koobkii adduunka sida ogeed waxa uu leeyahay saalkani waxana waliba ciyaaraha la daawanaya ay ku soo beegmaan waqtiyadii salaada oo habeenkii todobaad habeenimo oo waqtigii taraawixda la tukanayay iyo goorha dambe ee tahajudkii ku beegan yahayba ayaa marka maxay noqonaysaa xukunka in ciyaaraha la daawado iyadoo marka cibaadadii ay ku dhaafinayaan bismillaah qofku galin hor iyo galin dambaba uu cadaayan karaa wax dhiba lama laha haduu xashiish tufayna masjidka ka ilaaliyo lama ogola masjidka in la nadiifiyo in nadaafadiisa la xumeeyo saad gurigaaga ugu diidayso wixii xashiisha ka ilaahay baa ka sii mudan subxaana wa taala gurigaaga hurdada ka fadhiga midna ma ogolid in wax lagu tuftufo masaajidkuna uu ka sii muhiimsan yahay haddii dhiig ka yimaado dhiigu waa nijaas waanu qofkii aanu liqina uu iska tufaa kana luqluqdaa si afkiisi uu daahir u ahaado hadduu liqa nijaastaa soomku ka burayaa qofku marka uu sooman yahay horeynu usoo sheegnay wuu maydhan karaa maydhigii jinaabada uu ka maydhanayay kii jumcada kii sunnaha ahaa iyo kii qabowsiga intaba way dhacaysay nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxa inuu biyo iskaga shubo kulaylka jira daraaddii si uu isaga qaboojiyo ciyaaraha casrigan ama ayaamahan soconaya inuu qofku ciyaar uu daawanayo waqtigii uu ku dhaafo oo salaadii faradkaayda ay ku dhaafto oo sunnihii uu ku dhaafay taraawixdii ku dhaafto oo waqtiga qaaliga ah cibaadadii uu gudan lahaa ay ku dhaafto ciyaartaa uu daawanayo isagiina ciyaar buu noqday aneeda waxa weeye qofkii sirtii loo abuuriyo xikmadiiba uu ka dhacay aan iska dayno waqtigan qaaliga waxa bilaa macnaha aynu ku mashquulayno dunnada turubka ciyaaraha ciyaaraha qaarkood nooba laga yaabaa inay xaaraan noqdaan sida mathalan dhalinyarada qaarkood oo intoo tiimamka la isugu keeno la ciyaarsiinaya ramadaanta kadibna soomka jabinaya wixii kuu horseeda inuu soomku kaa jabo xaaraan ba weeye marka waqtigani waqti bilaa macno lagu qaato uu ka duwan yahay waa waqti qaaliyo in cibaado lagu qaato un mudan wallahu aclam. جزاك الله خيرا فضيلة الشيخ سائل كان وحا ولي هي بشهر رمضان وحا انت بدن اد لو اركا دمرك او كنت كنيه مساجدده marka arintaas diin ahaan maxay noqonaysaa gabadha sakee u fadli badan inay gurigeeda ku tukato iyo inay masaajidka ku tukato su'aasha ku xigta saylkan waxa uu leeyahay bisha ramadaan marka ay soo gasho inta badan waxa aad loo qaaliyeeya maciishadii iyo raashinkii iyo waxyaabaha lamida iyadoo marka bisha ramadaan ay aad qaali u noqdaan marka arinkaas diin ahaan ma banaan yahay dadka sa ganacsatada ah ee runtii waqtiga ka faa'iideysanaya talada aad siinaysaa maxay tahay su'aasha axkaamta soonka ugu dambeysa waxa uu leeyahay waxa dhacday in bisha ramadaan ay aad u soo bataan in TV-yada Soomaalida inta badan laga sii daayo barnaamijyo la sheegayo in masaajido loogu iibinayo roogag ama dad marka buka lagu caawinayo qof kasta oo lacag bixiyana lagu yiraahdo maxaanu kuugu duceynaa marka arrinkaasi diin ahaan muxuu noqonayaa bismillaah tumarku way ku tukan karaan guriyaha oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la tamnacu imaa allahi masaajid allah dumarka ilaahay guryaha ilaahay ha u diidina laakiin waxa raacsan waa buyuutuna khayru lahunna waxa u fiican guryahooda mar haddii laydhi wuu fiican yahay oo guriga u fiican gurigeeda ha ku tukato jamacna ha ku samayso waxaad se dhici karta mararka qaarkood
in aanay gurigi gabadhu marka ay istiraada ku tuko ciyaarta ciyaalka iyo hawsha daraadeed uba suuroobaynimba oo ay ku tukan karayso uun marka jamaca dhirgelin helayso umada ay la tukanayso haday guriga iska joogtana aanay tukanayninba marka la tukato taraawixdi iyo tahajjudkiiba masjidka laakiin maxaa meeshii yaala hukumaha waa saas oo waa jaayis waseenaanu ku xeernayn wax xumaan iyo xaalaan ka dhigi kara midalan iyadii guura galaysa fitna ka iman karto khatar nafteedi u bandhigi karta udgoon ku baxaysa qaawanaan waxyaabahaas xaraam bay ka dhigi karaan marka aadaabtii sharciga ahayd la ilaalinayo fitnada laga aamiyay ha jaayis weeye haddii arrimahaasi ay maadaana sax maaha marka gabadhu baxaysa habeenimana aad waxa u fiican inaan kaligeed soconina dee ehelkeedii walaalkeed saygeed cidi la socoto dadku markay wax iibinayaan rabadaan ma oran karno intaa ku iibiyo nabigaba waa diiday calayhi salaatu wasalaam in allaha wal musa'ir ilaahay baa sicirka jaan gooye buuri marka lama oranayo intaa ku iibiya ha ku iibinine qof ku iibsan karaa wixii siina dee sarar iyo suuqba way baxayaan oo suuqiisu dee ku xisaabtamaya qofka shaygii markuu kala goo wuu yaro kacayaa faa'iida jirta naxariistun baa muhiima raxima allahu imra'an samxan ida iqtada waida baaca waida ishtara calaa macna xadiid nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi allah u naxariisto qofka saamaxaad badan ummadda u macaana u dabacsan markuu wax ka iibinayo markuu ka soo iibsanayo markuu deynta dadka ka qaadanaya intaba si uu ducada u helo qofku faa'iidana ha ka hela dadkana ha u naxariisto taasu intaasaynu oran karnaa waxyaabaasa si muhiimka ah ee walaaleena ganacsatada aynu xusuusin lahayn waxaa ka mid a qofku ha shaqaysto ha faa'iido oo si uu kiradii iyo howlihii sanadka u bixiyo laakiin khayrka ummaddu ay shaqaysanayso ee cilmiga leh ee cibaadada leh ee salaada leh taraawiixda leh dad baa laga yaabaa inay ilaawaanba rabadaanta ka dhacaan qabqabo siduu isu leeyay iyay ku dhaafdhaafine ayaa laga yaabaa intaasoo dhan inuu ilaawo markaa ha isku wadeen diinta iyo dunyada labadaba iyadoo diinta aada loogu dadaalayo baraarujintaas aynu runtii raacin lahayn dadka ka yaboohiya telefisiyoonada ee ilaayaa intaa bixinaya si loo geliyo meel khayr leh ama masjid ama masaakiin la caawinayo ama ceelal biyaah oo la qodayo wax dhiba ku jira runtii ma jiro maadaam la isku dhiiri gelinayo in ummadda la taakuleeyo masaalixdeeda caamka ah watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadda masaajidka waa ka yaboohin jiray xoolaha jihaadka lagu galayo iyo wixii masaakiinta la siinayo inta waa ka yaboohinayay cuhmaan iyo cabdiraxmaan ibni cawf iyo raggaasi waa ku yaboohayay wax jira weeye laakiin waxaa laga ilaalinayaa undaa wixii kale ee aan laga yaabo inuu arrinka yaro qalloociyo oo ay ka mid tahay wadaadkiio daa iska dhiga inuu isagu wax qaban karo oo intaasaan ku siinayna ama maxaan ay dadkii u qaataan inuu isagu caruurta bixinayo oo kan dhabarka uu ka dhirbaaxayo oo dadku inay aaminaan wadaadkani inuu yahay ducadiisani tawaxu fulinaysa qaladkaasi wuu soo geli karaa runtii meesha inuu isagu dee qofkii u ducaynayo uuno ay u muuqato arrimahana ilaahay gacanta ku hayo si aan caqiidadii u qalloocanin waxaa kaloo wax laga yaro sheegaa haddii jeer lacagta inteeda badanina inay meeshii qofkani uu aaminsan yahay meel aan ahayn ay ku baxayso oo mathal boqolkiiba lixdan ama toddobaatan ay kharash noqonayso boqolkiiba soddonna uu u soo haraya mashruucii qofkani ku bixiyey taasoo kale marka ay jirto haddii ay tahay wadaadku wax khidmad uu qaato haddii ay tahay TV-gu wax uu qaato iyo waxyaaba meelo kale ku baxaba marka waxyaabahaas raacayaan qofku waa inuu ogaadaa oo la yidhaahdaa wixiiaad bixinayso boqolka aada bixinayso dee toddobaatanna kharash bay noqonayaan soddonna mashruucay gelayaan marka isagu waa inuu ikhtiyaarka yeeshaayo uu ama geliya ama ka daaya laakiin isagoo u haysta boqolkiiba boqol inay lacagtu mashruuca gelayso haddii boqolkiiba toddobaatan kharash laga dhigo waa qalad walaalaha qaarkood waxay ii sheegeen in qofkani markuu lacagta saa u soo bixiyo inta soo baxda kharashka laga fuur yeelayo inta amaahda aana masaajidka loo daynayo waa dabarog wey way dabarogantay markaa
oo kharashkii cidan wax ka doonaysay ee house service ka qabanaysay waxay leen anagu inta soo baxday dahab iyo lacagba ayaanu ku leenahay wax ayagi ma tiifiga ama cidii hawshan ku jirtay aan masjidkii markaa waxa u hadhay ama mashruuci intii ama ahday ama ahda dadka dabaduhuna hadii jeer inta hadhaa maba inaanay soo bixin ba waagtay marka mashruuci wax balaan bu ku dhacaya marka ujeedadii uu qofkii mutabarrac ahaa waxan bixiyay lahaa meeshii ka baxaysa waxyaaba u baahan runtii in la saxo oo la isla cadeeyo oo uu fahmo qofka wax bixinaya kuwaasa kamida laakiin mabda'iyan ummada in wax la weydiiyo oo meel caam ah la galiyo waa sax allah aalam jazakallahu khayran fadilata sheikh su'aalihi soo kaadin inta kaga nimaadno saddex su'aalood oo xajka ku saabsan sa'ilkani waxa uu leeyahay hadii aan wuxuu leeyahay ka waran hadii qofku waalidkii xajka uu ka bixiyo isagoon isagu wali xajin ma u banaan tahay waa su'aasha koobaad su'aasha labaad wuxuu leeyahay xajka amaah ma ku tagi karaa iyadoo hadii uu qofkaasi dhinto lacagta laga bixin karo lacag xaq oo meel u taala tusaale ahaan wuxuu leeyahay hay'ad baan u shaqeeyaa hay'adda aan u shaqeeyo xaq baan ku leeyahay xaq la ima siinayo ilaa aan shaqadii ka tago ama aan dhinto marka hadii markan xajka u baxayo aan sii qoro hadii aan xajka ku dhinto in xaqaygii laga soo qaado deynta laga bixiyo deyn xajkii ma ku tagi karaa su'aasha xajka ugu dambeysa waxa uu leeyahay saailkani waxa dhacdo xajka marka lagu guda jiro in dadka shilis ama yar buurbuurani bowdiyuhu ay islisaan marka ma ku dhajin karaa buu leeyahay bandays ama mara ma ku xidhi karaa ama kariimada iyo waxyaabaha la marsado qofkii ma marin karaa waalidka adigoo adigu aan xajin ama waalidkaba ahaatee ama dacidii kaleed ka bixinayso ma ka bixin kartaa mise kama bixin karaysid culimada islaamku laba qowl bay leeyihin qolo waxay leeyihin wuu ka bixin karaa waana qolada qaba xajka inaanu deg deg ahayn ee la dib dhigan karo laysa wujuubu lxaji cala alfawr xajka waajibnimadiisu macnaha markuu kugu waajibeed lacagta hesho deg deg maaha sanadkaaba inaad xajidee waa dib dhigan kartaa qolaa qaba sida madhabta shaaficiyad oo kale waxay daliishanayaan xajka markii la waajibiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam sanadkii sagaalaad ee abuubakar buu diray ee isagu muu tegin marka hadduu calal fawriya oo si deg dega loola imanayo dee isagaa tegilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka in la dib dhigan karaa ka muuqanaysa qolyo kalena waxa ay ku tageen inuu xajku deg deg yahay sidaa daraaddeed aan la dib dhigan karayn marka qolada tiri waa deg deg dee adigu ku horreebay leyn oo ilaa aad adigu soo xajida cid kama bixin karaysa qolyahadii deg deg maaha waa dib dhigan kartaana waxay qabaan inaad dad iska horreysiin kartood ka bixin karto masaladu masaladaasay kusii fadhidaa oo sal u ah qowlka markaa raajixa waxa weeye qofku duruuf ku timid daraaddeed iyo mashquul inuu dib dhigan karo xajkii qof kalena kasii bixin karo taa intaasaynu ku dhaafaynaa ilaahay naguma addoonsanin adiga oo aan lacagtii xajka haynin inaad ama soo amahato waa su-aasha labaad ama aad dadka tiraa idhiiba wardee xajisiiya war yaadheen wardeeanba waan jibaysnay war xaj baan u baahnay warbiya waa idhiiba inaad dadka sidaa u xaduurto maya haddii lagu siiyo haa haddii kalena hana amaahanin cidna ha weydiisanin haddiise ay dhacdaba uu qofku amaahdo wuu ka ansaxaya xajkiisu xajka iyo buurnaanta balaayo ma laha qofku haddii uu buuran yahu xajka tago siduu u socon karo unbuu u socon doonaaye wuu isxaydhayn karaa awrkuba markuu galangalcaoba waa la xaydhayn jire wuu isxaydhayn karaa xaydhaasise waa inaanay udgoon lahayn uun udgoonkaa loo diiday qofka xaajiga wallaahu aclam jazakallahu khayran fadiilata sheikh su-aalihii ugu dambeeyey aynu kusoo xidhaynay maanta sa'ilkan wuxuu leeyahay masaajidka dhalinyartu inta badan markay safka hore soo gasho odayaashu way ka kiciyaan oo xagga dambe u kiciyaan marka wuxuu leeyahay safkaa hore ee masaajidka ma da' baa lagu kala qaadayaa mise waa sida loogu soo kala horeeyo su-aasha labaad gabadh ayaa soo qortay waxay leedahay nin aanu muddo aada u dheer kala maqnayn oo sannada ah haddii aanu kala tagno cadadbax miyaa laygu leeyahay bay leedahay gabadhaasi su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilkani waxaan la yidhaahdaa heer kalarka ama midabaynta timaha ee dumarka maxay diintu ka qabtaa qofka iibinaya iyo qofka ka shaqaynaya intaba maxaa markaa xukunkooda uu noqonayaa su-aasha ugu dambaysa haddii uu qofku waalidkii caaq ku noqdo waalidkiina ay dhintaan iyagoona cafiyin qofkaasi towbad ma leeyahay bismillah masjidka waa la wada leeyahay
كتبتيسا كوغوشيسا يفرديكيسا با وا حق امضا كدخيه وي بيت الله وي وغرغي الهي امضا اسلام كنا وي او عباديسنيسا ودلانشها ودلهانشها معنيه سماها قف كو خدون انو كيهلو ددك قار با ودلهانشها غلط كفهمه وكتابك اسك قادن كرا والله هو في عين كنينا مع كوريجي ولا صفره كرتي ليه ولا وذا ليه ما يسكى قاضن كرا عيد بكت قاضن يا ولا وذا ليه كوجش وسيدو دونوران يا ولا وذا ليه وذا لها شو أدو عريس كسارة يا عريس كسارة يا وحوي سيد كوريجي قاعد سك بدن ينادو إلى عليه وحوي كسارة ينا تكش قيس وحوي كسارة ينا مال قشطه أو أدو حكينته أو وح دافمو يا أنا نبوك جيسن ساوي وذا لها شو سدا دراتيد لما كلا عشان كرا او عشيما ماله وعشيما يبوس عريس اسقو ملها ان فقهادو مثلا امرك كورميان وعيدادان قفكو هديو كاستمر يا اما معميشي مسجدكا او صفكن هورا كنتو كدو عادي او تهي او يرمقن يا سوق او تغ وحو سي دغان كرا لكن سي دغان شها سيده كومو ملكين هدي صفكي او بنان عيدي ايتما دنب اسغا اورورين كرتا marka isaga sii dhigashadii baa u banaan kan kalena inuu iska ururiyo u banaan in lagu dagaalamana ma aha oo ki sii dhigay uu yiraahdo maxaad u qaaday oo ku dagaalamo ee mar walba tartankan nabigu kaleey salaatu wasalaam ummada uu ku abaabulay leey masjidka loo tartamo waxa weeye shakhsiyaadka cumaamadaha ma aha cumaamadu ma tartamaan bani aadamka tartama marka taasna isa loo fahmo ayaa muhiima iyadoo aynu raacinayna dhalinyaraduna inay odayaasha ixtiraamaan odayaasha iyo culimada iyo akhyaarta inay ixtiraamaan aan ixtiraamkaasina de nabiga wa faraya alayhi salaatu wasalaam markuu umada safka simaya wuxuu leeyaliini ulul ahlaami minkum wanha hadithki sahiha hay gu soo dhawaadeen oo safka horaha soo galaan dadka aqliga leh dadka aqliga iyo daada leh tabaan iyo cilmiga imaamka sahi kara ee haddu salaad isoo ka baxo oo cudurdaar uu ku yimaado bedeli kara dadka ilaan imika hadii wax la wadaa cid wadaysa way halka ka ag dhawaata marka dadkaas loo baahan yahay ixtiraamkoodana odayaashu way leeyihiin iyaguna dhalinyaradii oo de ka soo horeeyay iyaga suuq iska maqan inay firdhiyaan ma aha iyana way inay soo dhaweeyaan oo lagu barbaariyo masjidka daayarta taana inahaasay noodan lahayn aan nimbaanu muddo kala maqnayn kadibna uu ifuray cidamiya la igu leeyahay cidad waxay la socotaa meherka kuladii uu ku adu mehersanayd 10 sano hadaydan isu galmoonin maalintu ku faraan ba cidadaada kow laga oranaya laakiin ha ku doodin ma anaga isaragnayba oo muddo dheer ba ismaanan arago uu dhintay oday ma asayban qaaday muddo dheer anagoon isarag buu ifuray ma asayban qaaday ha wa furriinkaas ay la socotaa midabada la marinaya timaha madawgu nabigu diiday alayhi salaatu wasalaam aan kuudahaanba inagoon oran karaynin waa xaraam wixii ka soo haray casaan iyo midabba kale la marinayo ma oran karno waa xaraam culimada qaarkood way baneeyeen laakiin wax fiican in lagu dadaalo ma aha runtii kiimika ku jira lacag ba kaaga baxaysa shisheeyaad u cambiraysa dhib badan baa kugu jira waxa soo dhan waxa ka fiican cusburkeeni cilaankeeni alaabteeni macruufka hayda halkan taala ayaa ka wanaagsan ila marsadaha dad kala reynayso intii aad dumar koofarrada galbeedka ka soo dhaadhacay isu eegaysiin leed ama aad badeecad ka qaadan lahayd su'aasha u dambaysa ee ah hadii aan caaq waalidka ku ahay tawbad ma leeyahay ilaahay amal dambi walaa qofku u galaba tawbad u leeyahay oo qofka tawbada waa laga aqbalaa inkastoo wixii xuquuqda bani aadamka la xiriira de qofkii uu kugu leeyay waalidku xaq u leh hadaanad siinin de uu ku harfadhiyaa oo xaqiisi halkii buu yaalaa hadii aad dulmi ku sameysay oo xuquuqdiisi aad dayacday dabcan taas meesha way taala laakiin guud ahaan dunubta oo dhan tawbad way leeyihiin marka hadii aad caaq ahayd ilaahaynu ka dhaafo iyo dadka arinta ku dhacay inuu ka dhaafo dhan waynu rajaynaynaa waxyaabaha sabab uu noqon karo in laga fududeeyo waxa kamida inaad samafalka waalidka aad u badiso oo wixii ku dhaafay intuu noolaa daba qabatee saaxiibadiisi aad xiriiriso ehelkii isagu uu xiriirin jiro adigu aad xiriiriso dardaarankiisi aad fuliso deymihii oo aad ka bixiso
أديق أو كحجة أديق أو وقف في الصدقة شوكتا أو سمية الرمها أيها وحل الرجين يا إني السبب النقضان إنه لهي كاغر لاف والله أعلم.